بسم الله الرحمن الرحيم معنتا او اي تاريخ تايشانتا بشي اغوس لابد اكون سيديد يطبانكا وحان ادين سيو قدبينينا وريكتك الصوبة حضاي رئيس الوزارة جمهورية فدرالك الصومالي مدن حسن على خير او اوقرا سيدة مقع شرعي وجيدو مقع عابد وسيرو رئيس الوزارة جمهورية فدرالك الصومالي مركي او اركي قضبك todobaad sagaashanaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka ku meel gaarka ah markii uu arkay qodobka 89aad faqradiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka ku meel gaarka ah markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha A B iyo C ee dastuurka ku meel gaarka ah markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu tixgeliyay talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabida wasiirada wuxuu magacaabay mudane Cabdullaahi Goodax Barre wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Sheikh Nuur Maxamed Xasan wasiirka oqaafta iyo arrimaha diinta mudane Xuseen Sheikh Maxamuud Xuseen wasiirka xanaanada xoolaha mudane Cabdullaahi Biidhaan Warsame wasiirka kaluumeysiga iyo khayraadka badda mudane Cabdulqaadir Sheikh Cali Baqdaadi wasiiru dowlaha madaxtooyada mudane Shawaqar Ibraahim Cabdalla wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha qodobka labaad wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si degdeg ah ula wareegaan xilkooda qodobka saddexaad magacaabidani waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dekreetadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre sidaas daraaddeed magacaabistaasi waa ay dhaqan gashay